bal waxaad kala isku daydaa mid ka mid ah wariyeyaasha u shaqeeya Star TV Badri Koosaar, bal isaga codkiisa keeni kartaa? Haa, xoghayaha xisbiga mucaaridka ee wadani Maxamed Cabdillaahi Uurcade oo maanta war fidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyay xaaladda guud ee dalku marayo. Geesta kalena waxaa amuurtani si adag iskaga difaacay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaar Saxardiid Cabdaani. Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa. waxaad kaloo noo keentaa bal Aadan Cabdi Ciidle. Aadan Cabdiciidle, ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta albaabada iskugu laabay mid ka mid ah wargeysada kasoo baxa caasimadda Hargeysa, kagadiimad uu Kahawl TV wax ka weydiiyey maayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Sulteeko ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday oo arrintani ka hadlo. Aadan Cabdiciidle, Kahawl TV, Hargeysa. waayahay bal waxaad haddana iska dhigtaa wariye Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur. Cabdiraxiin Cabdilaahi, garax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay maqaaxi ku taala magaalada Muqdisho. Qaar ahaan ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab ee ka arribiya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar ahaan ayaa wuxuu noqonayaa kii labaad ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho taliya intuu qabsaday madaxweyne farmaajo. Cabdiraxiin Cabdilaahi, Kahawl TV, Muqdisho. masha allah. Waxaa kaloo bal haddana mar kale aad noo turjuntaa Cabdalle Cali Yuusuf, wariye Cabdalle Cali Yuusuf, bal isagana codkiisa waa Borama. Haa, on Kahawl TV Borama. xafiid ballaaran oo seer sanaa loo soo agaasin ayaa waxaa kasoo qayb galay nuqaasha waayeelka wax garadka magaalada Borama iyo maayorka magaalada Murayna iyo bariistaaba gobolka Awdal. Sida hore oo kale isna halkan ka hadlay maayorka magaalada Borama, waxaanu tilmaamay Cabdalle Cali Yuusuf, on Kahawl TV Borama. waxaan haddana u gelaynaa insha allahu tacaala bal wariyaha qaranka u fadhiya dalka caasimada Sweden u fadhiya telefishinka qaranka caasimada Sweden ee wariye Dalmar. dalka waqooyiga kuuri ayaa wuxuu tijaabiyay gantaalka riidada dheer ee xambaaran madaxa horeen ugu yarka tijaabiska tijaabiyaya markii ugu horreysay wuxuu ku tijaabiyay xeebaha dalkaasi Jabaan. sidoo kale waxa eedeemay uu kula usoo jeeday dowladda Jabaan iyo dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. waayahay aad iyo aad buu noo cajabiyey. waxaa kaloo aad iska dhigtaa bal hadda annaga iyo daawadayaasha haddaynu soo noqono wariyeyaashii waaweyna Maxamuud Ducaale, on Kahawl TV. Maxamuud Ducaale, bismi illaahi raxmaan raxiim, kusoo dhawaada telefishinka caalamigii Kahawl TV. waadaha la kulan jika imiliyey magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi ballaanan u hogaamidayo ayaa soo gaaray magaalada Buro.